السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسول واد أرضي أي إن ما أدري حسابته برشيد إذا حسابته فصل كلا بتبنات ما توحنا هلك إن كسول قد بينه برشة كالهولاتر كا يصير لو غشقي امتحان كأدي كالهولات كا إذا سايم امتحان كا فصل كلا بتبنات كارهان امتحان كا سايم جيدنا امتحان دول أرضي الجليدة يا وحرنا إن أدي أد نفهمسينه سوت توا كالهولاتر أدي خو عاود كراه كارهان سكشيلس كدورشة أو كله iyo su'aalaha tooska ah oo ku caawin kara kalmadka adigu ku caawin kara diisma u fahansan tahay marka waxaan isku dayayna chapter kaste inaan ka fiirino meelaha calculatorka looga isticmaali karo meelaha looga isticmaali karo haddii looga isticmaali karo gacanta uga shaqeeyo noqon laakiin meelaha calculatorka looga isticmaali karo oo ay ku fududaan calculatorka gada jawaabta aad aqoonsato hadii doorashada hadii su'aalta haba ayaan rabnaa inaan fiirino marka aad ula soco si faa'iido u dhigeyso video-ga aad ku anfaca haddii rabto inaad gasho imtixaanka dawladda ee soo socda okay usage of calculator way waxaan ka bilaabayna marka ugu horeeyda oo aan rabnaa inaan ka bilowno waxaan ka bilaabayna ugu horeeyda waxa ugu horeeya oo aan ka bilaabayna waxa yihiin trigonometry-ga trigonometry-ga meel yar waxa jira laga gali kara calculator-ka sida expression-ada qaar kuwan oo kale haddii tusaale dilu the value of 2 cos square 15 degree minus 1 is equal waxa ay la mid soo saar dilu yiraahdo calculator-ka ayaad gelinaysaa kadibna jawaabta saxda way helaysaa sidee u gelinaa calculator-ka aad ka fiiri waa kana calculator-ki okay calculator kan nadiif hadda waxa saaran complex inta badan calculator inta laga fiirsha hadii uu saaray program kale waa iska bedesha marka hadda trigonometry kale gaar ahaan asagoo macnaa program kale kuma jiro calculator ka sida complex oo kale isay tii iska laakiin waxa sameeyneysa hal mar ayaa iska nadiifinaysa waxa dhaydaysa shift 9 ayaa dhaysa kadibna 3 ayaa taabanaysa 3 ayaa oola kadibna equal ayaa dhahay ac ayaa dhahay calculator ku nadiifin hadda okay mid kale hadii costa waxa la socda ay yihiin degree haday yihiin waa inuu degree ku salaada dhiiwa u jeed degree asar laakiin hadii meesha aad wax kala tahay sida by ay tahay waxyaabo kale markaas oo kale waxa laga marmaan inaad saarato radian aad saarato ayaa la rabaa okay marka waa bilaabay inaad iska fiiri waa gelinay marka expression ka ayaan gelinayna tu waa soo qaadanaysa cos square sidee laakiin uu qoraa cos marka qorto square ma saarmay sidee u qoray oo cos haddan ku dhufto waatana ma qormeeyd maxaa sameeyay square ma laha meel laga saaro marka waxa la sameeyaa bracket ayaa laga hormariyaa meesha aad iskaga ilaaliyo calculator-ka marka gelido bracket ayaa laga bracket lagu bilaabaa daartu inaad square gareydo kadib inta waxa gelinaysa markaas 15 degree 15 iyo 5 degree ayaa gelinaysa waxa laysa 15 degree 15 degree oo soo xiraysa bracket-ka bracket kale oo afurto tuuda ku xiga xir hadda marka xirto maxaa saaraysa square ayaa saaraysa kadib waxa sii dhahaysa minus 1 ayaa dhahaysa kadib waxa leenaa equal ayaa dhahaysa okay maxaa ku soo baxay radical 3 over 2 inta kale aad markii radical 3 of 2 waatana waa c doorashada waa c okay doorashadu ku noqonaysa c marka c ayaa saxan aad ka fiiri c ayaa ku saxan okay su'aasha soo su'aash koowaad midaan kala ka horadii lagu diro 2 tan 15 1 minus tan square 15 di lagu diro ayadana maxay la mid tahay ayadana waa in fahmi karto waxay la mid tahay di lagu weydiiyo okay calculator-ka ayaa soo furanaysa okay calculator-ka soo furana kadibna waa gelinayna ayadana fiirso abaa dam jacob ay taa calaamad jacob ayaa furanayna oo fraction-ka kadibna waxaan leenahay 2 and tan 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 ayaa fadhiya tan marka tiray kadib waxaad gelinaysaa tan 15 waa soo ma 15 ayaa dhahaysa waxa dhahaysa 15 ayaa ornaysa kadib waa ku soo xiraysa bracket-ka hoos ayaa us imaanaysa hoos laakiin square waa tan iskale 1 marka tiraahdo oo minus aad tiraahdo waa inaad bracket ka hormaridaa si aad square saarto kadib waxaad dhahaysa markaas tan and 15 ayaa ornaysa kadi bracket-ka ayaa ku soo xireysa bracket kale ayaa xireysa square-ka ayaa saareysa okay markaas waxa dhaysa equal maxaa ku soo baxay radical 3 of 2 radical 3 of 3 ku soo baxday inta ka fiir marka answer iskan ka raadi doorasho idoo awaa taas aad inta ay ku jirta marka taas ayaa sax noqonaysa okay midas ayaa sax ku noqonaysa okay su'aasha saddexaad nambar fiir ayadana su'aasha saddexaad ayaan fiirineynaa ayadana su'aasha saddexaad waxa ku qoran cos square by of 6 minus sin square by of 6 equal waxa ay la mid tahay laga raba okay tan aragna ayadana waxa ay la mid tahay okay cos madam square usaneen bracket waxa ka hormarida bracket ka hormari calaana cos by sada loo qoray shifty by waxa ku jirta meesha ku qoran tahay 10 power x waa taabanaysa calaamad jabka ayaa taabanaysa power c of 6 ayaa dhahaysa kadibna of 6 ayaa dhahaysa kadibna horay u baxaysa oo ku soo xireysa marka ku soo xirta kadib waxa dhahaysa minus sin ta sidoo kale ayadana samee waxa tiraahda sin ayadana sidoo kale shifty wax kale ayaa raaxa dhahaysa shifty n by over 6 ayaa dhahaysa kadibna hore ayaa u baxaysa waa ku soo xiraysa bracket-ka bracket kale square kuli maada xirna hadda xir kadibna square-ki saar maxaa kaaga soo bixi doona marka equal ayaa dhahaysa waxaan kaga soo bixi doona okay
اوكي لكن اسكا الى لي بناك عفوا ماشي صحبان كتقني انكو عليا لو ماشي انكو عليا انكو سكوير جود ما باهم بال لو ميدو سكوير كده غاري واتا سوما تم براكت وانا كو خيرا غارا ماركا تم براكت غارا انا كلاس براكت غارا وانا كو خيرا ميدو سكوير كده غارو صارنا اوكي ماشي عفوا يا اوكي ما حلنا ماشي سكوير ايا كسمينا صوت واساين تن غار لو سكوير غارا الربا تنا دو انا ايدنا ان براكت كو خيرنا او سكوير صارنا براكت وانا كو خيرنا كدينا سكوير وانا صارنا ميدو سكوير غريسي ماركا والله يا دايس كدي لكن ماشي محاكا غلطان صحته يا اخو صبا وحنا ماشي انا وقال مقدان هذا راديا وانا صار صوته باي في سيس وراديا راديا صار وماشي ان كوبر ادو جاي مكلو كو دهي راديا صار راديا يا صار شفتي مود يا دايس كدي ولا نمبر 4 يا تابنيسا سيدا اي قوا اي والله هيسا هل ولا شي بدي كذا هاف يا اخو صبا اوكي انت كفير ماركا هاف انت كرادي اوكي ماركا انصرك صح هذا سي اي ونقونيا او حق قرن هاف سي اي اكو صح سي اي صح نقونيسا اوكي marka trigonometriga waa laga yaabaa expression aanu caaso yar yar inay ta soo galaan markaas oo kale inad qiimeeydo value soo saar dhigira waa raadi kartaa ku raadi kartaa calculator laakiin waxyaabo badan qalad laga leeyahay inay ka buuxaan marka waxaan raasi toos inaa ugu gudbo waxaan si toos ugu gudbaya marka kan kale oo ah complex number kan add iyo add asa calculator lagu isticmaalo sababtoo ah waxyaabo dhan inta badan calculator loo isticmaali karo okay complex number ayaa sabab kaan dumka loo tirsan inaad gelido waana isla markii wasaarata complex number iska ilaali number 2 waana doorata oo complex number saarata meesha waxa la yiri the standard form of 3 minus square root radical 9 ayaa lagu weydiyay okay radical 9 ayaa lagu weydiyay marka waxa la yiri square root intan standard form keda maxuu la mid noqonaysa standard form waxa laga wada markii a plus bi ama x plus y ayaa loo qoraa ayaa lagu rajiida okay marka waxa uu noqonayaa standard form keda ayaa lagu weydiyay soma marka calculatorka ayaan gelinayna aad iska fiiri oo waxaan leenahay meeshaan 3 aan soo qaadanayna minus square root minus 9 minus 9 okay kadibna equal ayaan leenahay waxa ka soo baxay 3 minus 3 ay inta ka raadiyo waa kana jawaab saxda waxay noqonaysaa jawaab saxda waxay noqonaysaa c ayaa jawaab saxda ah jawaab saxda waxa ku noqonaysaa c ayaa ku iska ilaali c ayaa waxa ku taa jawaab saxda okay saas ayuu soo koor marka maadaama ina options badan uma aan sameyn maadaama hadda ayuu baahanta waqti ila gali mar hortooda la jawaab iska qor jawaabtaas la ka dhex door la di lagu soo dar doorashada jawaab saxda ka dhex doornaysa okay waa kana tusaale ahaan aan fiirino isku dar ayadoo aan fiirineyno isku dar ayadoo ah ayaan fiirineyno inkastoo waxaan oran ka loo tiray oo soo sameeyney iyadoo 10 aad soo sameeyney hadana oo soo celiyay si guud ayaan dul maraya okay baraka ayaa furana waxaan noo qoran 3 by minus 2 i 3 minus 2 i ayaa noo qoran okay kadib waxaan leenahay plus 1 plus 5 i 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 okay kadibna igual ayaa dhahaysa jawaab saxa waxay ku noqonaysaa 4 plus 3 i 4 plus 3 i ayay ku noqonaysaa 1 plus 5 i jawaab saxda hadda meesha kuma qorra meesha 4 laga rabto aan ka dhigo marka saas ayay jawaab saxda calaamad tahay marka gelido ku soo bixi jawaab saxda marka ayada doormaysa su'aasha kala saddexaad aan fiirino su'aasha kala saddexaad ayaan fiirineyna saddex maxaa ku qoran ayadana baraakada furaysa waxa ku qoran waa ka jar ayadu t minus 2i t minus 2i t minus 2i t minus 2i ayaa dhaqa kadibna baraakad minus ayaa dhahaysa baraakad kale ayaa furanaysa waxa ku qoran minus 1 plus 5 ayaa ku qoran okay kadibna ku soo xiraysa kadibna equal ayaa dhahaysa okay ayadana waxa ku soo baxay 4 minus 7 ayaa ku soo baxday oo jawaab saxda waa taas. Su'aal ayadoo isku dhufashada ka waran diin ugu keenay ayadoo isku dhufashana sidoo kale calculator ayaa iska gelinaysa doorashada baa lagu keenay imtixaan isku jirma oo aan arkin inta badan imtixaan dowladda la qaado oo ku jira. Okay, number 4 na meeshan ayadoo ku dhufashada 2 minus i ayaa ku qoran 2 minus i 2 minus i 2 minus i oo lagu dhuftay maxaa lagu dhufan waxaa lagu dhufanaya 4 plus 3 i 4 plus 3 i 4 plus 3 i ayadana maxaa ku soo bixi doona waxa ku soo baxay 11 plus 2 i 11 plus 2 i ku soo baxay kaas jawaab saxda ayadana saas u doornaysa okay haday qayb noqoto ka waran qayb markay noqoto waa taqaana hoose ee conjugate-kiisa lagu dhufay jiray oo dheer mari jirtay ayadana balaan ogaano ayadana baraan ogaano ay ka soo baxaa okay aan fiirna ayadana waxaan waan jabka i fur kor waxa ku qoran 3 plus 2 i kor ku qoran 3 plus 2 i ayaa kor ku qoran hoosa u soo degaysa hoosa ka soo degaysa waxa ku qoran 5 plus 3 i 5 plus 3 i 5 plus 5 plus 3 i ayaa ku qoran ayaa 5 plus 3 i ayaa ku qoran okay equal and labels okay maxaa soo baxay 20 kulo 30 afar oo qaybti real ka ahayd ah iyo 1 of 30 afar oo qaybti imaginary ah taas ku soo baxday waana sidii la rabay in taas ay noqonaysa aqalka jawaabtu hadii doorasho la lagu keeno taas ayaa doornaysa jawaab saxda
سؤال اللي حد ينفيرنا هنا أيضا سؤال اللي حد بفيرسه أيضا square root of complex number square root of complex يلا حل ما minus five plus two ألف أي square root كده حونه قناة يا complex square root كده ويا number إسك عادي قابل ولا يوني هاي قابل ولا يوني هاي مركب الواحد فرنا يسا radical يا فرنا يسا هات كان في radical كان كفرته وحد دورنا يسا absolute value أم h y b shift h y b أنا يسا كان فيديو ولا رأيان قسمين ناي ودي بقى وبارك كرتا قايب تعديك سكان كلها تقبلين ليست تتكتو يعني يوتيوب كان هذا كدمي هل كامرة كوتشو كتوحة قلني سامرة كترى ده إياه قلني استرى ده ماشي كوكو روحي طب minus 5 plus 2 ألف I minus 5 plus and 2 ألف I يا كوكو رسوما plus 2 ألف I يا كوكو رسوما أوكي انت عمر كا غرطو دي بقى يا وبحي سامرة كا شاقة يا ده لو اتشار يا شاقة بنانكا يا وبحي سارة دي كالكا كيد دي منوحة ليسا شفتي علامة ده صحة طاواني سا انقل كماشي كوكو رنتي مجيدة ايا طاواني سامرة علامة ثابتو براكد يا فرنسا براكد مكا فرطو كيد واحد سمعني سا سلطيرة دي هدي يا هدني قلني سا هو حلها ده هاي minus n five minus five minus five plus two ألف I plus two ألف I يا ده هسا أوكي كده ممكن أنت هسترى براكد يا كسور حرة هسا وحلها لوقي بشه two لوقي بيه two يا ده هسا كده إنه براكد كلا يا فرطة أنجل كا كفرت أكتيسة كده من إيجوال يا ده هسا أوكي كده من إيجوال يا ده هسا عقل ده عندي وفير نالمر عقل ده أوكي عقل ده عندي وفير نو أوكي لوقي بيه two يا ده five plus two ألف I jadi kalau yang fornai wah minus five plus two ألف I kalau kibia tu wah kusohir nai okay terima kasih ya okay okay and red yang besar mudi dah lagi ya wah red yang besar mudi dah lagi ya wah mudi dah yang pas kau makul okay مالها سؤال شاس دي بقى يعني أقول الله بده أنا قاب إني بحسي كي أنا لا هذا كور وصوص من هذا دي بقى أقول الله بكرتها أو واحد كره هذه كرتها ماشي أو بو ترجع يا كره هذه كرتها أوكي أما هالمرة أكو علنا واحد بنتها كلا وانا هالمرة أكو علنا وحلا إن هاي سكور ده فرنسا واحد ليس شفتي هيج واي بي أي فرنسا كده بنتري ده قل لي سواء حلا إن ماينس فايف ماينس فايف خلاص طبعا يلا بو أي أيام ده هنا كده بنتري بقى يعني بحنا دي بقى بحنا لكن لو دحق لي لمرة براكت كم عشت حياة كلا أونا لو دحق لي لمرة جل يا خسي داينا كديو حدا يا سيدتن أوكي سيدتن أيان أرناينا أوكي سيدتن أيان أرناينا أوكي سيدتن أيان أرناينا أوكي وح أيان كت وح أن كتغنى جرا عفوا أرجومنتي أن كتغنى مشت أرجومنتي أيان كتغنى مكاتر أساتر شفتي مكاتر هذا أو أنقل كأد دورته براكت كم كافرات أرجومنت أيال ده هم يعيش أتسكى في ديو حالة شيفتي وان أيال دور نيسا شيفتي تو ده شيفتي تو قبل سكى أرجومنت أيال دور نيسا عفوا استيب كاس يعني كتر ناي كدي لمر وان أيال نيسا كدي واتريدي قل نيسا أو حد نيسا minus five and minus five plus and two ألف I أيال دور نيسا كدي أقصى حد نيسا كدي واحد نيسا كدي واحد نيسا لوقي تو لوقي تو غير ذا أقصى حد نيسا حد مدي لي كرمك جواب صح ولا ليس وكاسا 2 بلس 3 اي معكو سو باي 2 بلس 3 لكن ان سكوير دو فول نمبر لو جواب ودي ليس كو كلبا سكوير رود دان لو جواب ودي ولي marka بلس اور ماينس كور ماينس جواب صح اسكا الان marka دورشادي لو كينو اما كا شقين لو يراد كلا ترا او استعمال كرتا 2 بلس 3 اي كو سو باي اوكي ارغومنت يا حيل ما وي marka ماشا ان كا سوونو marka waxa noo dhiban kaliya complex number waxa noo dhiman qaybta waxa noo dhiman ah complex number uu dheer yahay qaybta waxa nooga dhiman ayadana aafiyo equation kadib lagu keenay sidii yeel equation waxa jira quadratic equation x square minus 4x plus 5 fakar sidii sidee wax halineysa x qiimeysa oo soo saareysa kaas dii lagu weydiiyo ayaduna iska fududahay oo waxa sameeyneysa waxa tagaysa in qaybta equationada la mashanaya dooraneysa meesha eqn ay ku qoran tahay la mashanaya doorasho mashan ka doorato kadibna kan square kala ayaa dooranay oo ah 3 number 3 ayaa ka soo dooranaysa kadibna waxa isticmaalaysa coefficientiska ama hor galayaasha x square wana horgalo ah wana ka doorto hadhaysa equal ta gala waxa uu ah minus 4 minus 4 ka doorto hadhaysa equal waxa uu sii xiga 5 kadib waxa hadhaysa equal
kadibna ay walaal waxa ku soo baxay x1 waxa ku soo baxay 2 plus ay wakana labadoodu waa israac si karaa plus or minus waa loo dhex mari kara ama waxa isticmaalaysa ama waxa isticmaalaysa inad kala qaado x plus y aw kala qaado hadaa equal marka tirada marka hadaa si taad waxa ku soo baxay 2 minus ay ku soo baxay qaabkaas ayaad u xalinaysaa waa kaas hoos waa ku qoran 2 plus or minus i waa dhigi kartaa ama waxaa dhigi x1 waxay la mid tahay 2 plus i x1 waxay la mid tahay 2 minus i waa dhigi kartaa labada jawaab waa kuwaas hal jawaab iyadoo hoos ku jamcisana oo plus or minus u dhex maraydana waa sameyn kartaa labada qaab baa loo qori karaa marka waa taas iyaduna qaabkaas ayay noqonaysaa okay qaabkaas ayay ku noqonaysaa okay qaabkaas ayay ku noqonaysaa complex number kuligu socdaa 819 ku dareyna okay modulus adigu wax raadi ka war modulus ay ku heli kartaa xaalad kale oo isticmaala meel kartaa modulus ka walaal tarawli kara qaacida fudud oo leeyahay x square plus y radical ku jirta ayaa lagu loo isticmaali jiray qaybta real qaybta imaginary la isku dareeyo la isku dara waayo oo isku dhul laga saaray okay marka dil weydiyaayada qaab loo isticmaalo ay leedahay okay tan sida uga baxaysa tan waa inaad iska nadiifisaa calculatorka shift 9 de tiri de kadibna equal de kadibna ac de marka saas uga baxdo waxaan samaynaysaa complex number ayaa saarnaysaa complex number madam complex number ay waxa ka leedahay complex number waa ina saartaa oo number 2 aad dhahdo okay meeshaan waxaan leenahay marka modulus maadaama ay tahay waxaan leenahay modulus ka sidee lagu kale waxaan leenahay shift hyb absolute value waa iska laal modulus wax kala ma shift hyb ayaa doonaa iska dina tirada ay gelinaysa 8 plus 6 ayaa gelinaysa 8 plus 6 ayaa gelinaysa okay kadibna ay qoraya dhaysa okay toban way marka iska ilaali waa kaasa a ayaa doonaysa oo toban ah jawaab saxda waxa noqonaysa a ayaa saxa jawaab saxda waa a marka ayaa doonaysa okay an argument hadii lagu weydiiyo ka war argument sidoo argument waa angle ka 1 plus i sidoo ku soo argument iyo soo albuu ka war sidoo kala kala tiro isticmaal ayadana oo waxaan leeyahay argument waa leeyahay meesha uu ku jiro waxaad leedahay wuxuu ku jiraa safety 2 ayaa dhahaysa safety complex number 2 ku soo yana safety 2 atrad argument waa kaasa number 1 ayaa dhahaysa number 1 waxaad leedahay kadib tirada ayaa gelinaysa tirada ayaa tiradu maxay ahayd 1 plus i soo maahay waa 1 plus i 1 plus i kadibna waxaad samaynaysa equal ayaa ku warnaysa waxa ku soo 4 tension waa degree hadduu ku saaran yahay da radian rabtana hadda waxa dhahaysa shifty ayaa dhahaysa radian da u baahantaana shifty ayaa dhahaysa shifty mode ayaa dhahaysa dhahaysa shifty mode kadibna waxa doornaysa number 4 radian kadibna waxa ku dhahaysa equal ayaa ku dhahaysa kadibna 104 u jeeda bio 4 ama 104 bio ku soo baxay wasku mid marka hadda bio 4 inta geliyo tan jawaab saxda 104 bio 4 wasku mid okay jawaab saxda marka bio 4 noqonaysa hadii doorasho ay ku jirto waa ka dooran kartaa boolar form ka waran boolar form hadii lagu diro boolar form ka waran 1 plus i waxa lagu boolar form kale keenay mid tusaale ta waxa sameeyaysa horta waxa qoreysa 1 plus i ayaa qoreysa 1 plus i mid qoro qor kadib marka qorto waxa dhaysa shift 2 ayaa dhaysa shift 2 okay boolar form waa kana r plus theta r iyo angle theta oo socda waaye kadib waxa ku hadda nambar 3 aad dooraysa kadib equal ayaa dhaysa angle-ki maxaa ku soo baxay angle waxa ku soo baxay radical 2 radical 2 ayaa ku soo baxday RT ee angle-ki bio 4 ku soo baxday marka waa kee waa kan laakiin afwan waxaan meeshaan waxa ka maqan macna waxa ka maqan ee radical 2 aan ka maqan radical 2 ayaa ka maqan radical 2 wuxuu taagantaa R-ta ilaa qaacidada waxay ahayd R ee bracket 4 cos theta plus i sin theta qaacidada boolar form saa soo maahay marka RT ayaa ka tagnay RT ayaa ka tagnay doorashadan ayaa sax laakiin RT ayaa ka maqan iska ilaali RT waa in lagu daraa RT hadii lagu daro markaas sax mireed RT hadii lagu daro markaas ay sax bileed oo inta bracket looga soo xiro intana bracket looga soo xiro intana looga daro ee radical 2 intana looga daro oo intana radical 2 looga daro ka sax bileed oo markaas ay okay oo noole complex number kaas ayaan uga baxnay aad iska ilaaliya complex number kaas ayaan uga baxnay waxaan u gudbinay statistics ayaan u gudbinay statistics ayaan u gudbinay ayadana statistics ayaan u gudbinay okay statistics ayaan statistics markaasna qaabka uu soo shaqeynayo aad iska fiiri statistics waxa lagu yiri the mean of the data n 47 ka teelo 49 kuntii ku qaabka idan calculator lagu gali kara ayadana aan fiirina bal mean keedina soo saari karno anoo calculator isticmaalayna by calculator ayna u isticmaalayna mean keedina soo saari karno statistics ayaan saarnayna number 3 waa isay number 3 saarnaysa kadib waxa dooranaysa number 1 ayaa ka dooranaysa number 1 marka doorato kadib xogti gali kuli x ku soo xogta ayaan gelinayna waxaan noo qoran 47 midda gelido equal ku dhahay 47 waxa ku wixii 52 52 kadib waxa ku dhahaysa equal waxa ku sheega 41 kadib waxa ku dhahaysa equal waxa ku sheega 49 kadib equal ku dhahaysa waxa ku sheega 52 waxa ku dhahaysa inta marka gelido waxa dhahaysa AC waa ka laabanaysa xogta ay ku kaysantaa kadib waxa dhahaysa
شفتي نمبر 1 اي اساتيد كنت جبتها لما نوكا دورت كده وحاجات دورت ماشي هيكون قرنت هاي اف ار اما فار هيكون قرنت هاي الدور ماشي سهل برا افر مكا دورته كده بسكا الى على وضعها كلفان اكس بار وحا لقا وضع مين ايا اللي قولي جيدا سكا الى نمبر صدح سيدو كلا ماشي هيكون قرنت هاي هيكون قرنت هاي سيجما اكس هيكون قرنت هاي ايضا وحا اللي قولي جيدا ستار ديفيشن لواسا كو جرتا ستار ديفيشن ده هشاد هو هيلي كرتا وحيا وحا لقا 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 حتى وحا لقا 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 يقول على حساب حقو صوب هاي مرة وفي أفرتي جديد أوكي إذا جواب صح لو أفرتي جديد وكان جواب صح لها أما حا سمعنا صدع عاد وش غيره الصدر ده أنت هنا أو غايب نيسا وكان أفرتي جديد يكون صوب جواب صح لما كان نقول نيسا أفرتي جديد يكون نقول نيسا أوكي إصلحكتي هذا أي واحد على جرها إن تكرر هذا معناها أتكرر هذا واحد على جرها فاريس هنا سور هذا فاريس أما يسار ديفيشن يسار ديفيشن أكو جري مركو يسار ديفيشن هذا السؤال لما استوعب كل يسار ديفيشن الغودرة شديد كوي ليسا سلحقت هذا وينوكا يتسنت هاي بلوكت وينوكا يتسنت هاي حوالنا قوم بابين واحد ترى هذا شفتي وان مركز لنا قرر ديها شفتي وان مكان ترى هذا لمبر أفر هذا دورته سان ديفيشن لمبر سدح واي لمبر سدح مكان طابة طم حاكو صوب عندنا في رصو وكان سدح دي سيدين تاني سقال ما شاء الله كجواب ولو كرادي جواب ولو كرادي ما شاء الله جواب لو حس سدح يبي سقاش أنا ولو هالسوق بحي سيدين تاني سقال سقاش حيس كجرا هالسوق بحي مركز جواب سح لما بدنا نقول نسا هذا رو مركز إنه فاريانس وسؤال لبعضه ستار ديفيشن ده كارولاتر كوسو صارت فاريانس و خولمي دي اسقو لا سكوير جري الا موقتهي ان يعني ستار ديفيشن waxaa lagu helaa square root of complex square root of the variance يعني لو هلا موقت فاريانس و خولمي نقنا ما تقانا و خولمي نقنا square of the ستار ديفيشن لا square يا square root يا square عكس square موقت كان لو وجه كان square جري بس حقتنا يا square جرينسا waxaa la square answer كلا square جرينسا كدي ما حدايسا طبعاً شان دبي علاه كوسو ذاك انا ايدنا طبعاً شان دبي علاه ما كجواب صح ذا واكنا وايضا تنا واجو صح ذا واتنا ايضا صار شكله ما ليس اوكي ستاتيستكس مركا انت انا اومي صح يا كالتر اللي قلي كره او مين كي ستاند فيش كفاري سي واحد اللي قلي كره اوكي مركا كاسس انا واحد وجود ليميتس ليميتس اي وجود بينا ادس كافير ليميتس كا ليميتس قاب كالت لو كان فيديو ايا كسبنا قارة لكن هذا ما فيرنينا اوكي مركا ليميتس هذي عن تقنو limits ka asnaan bal fiirno limits ayaan fiirneyna okay limits ayaan fiirno waxaan ayaan iska qaadinay sets ka ayaan soo saar iska qaadinay shift 9 ayaan leeyahay shift 9 kadib waxaan leeyahay 3 kadibna equal kadib waxaan leeyahay c okay inta marka haysto limit ka asna dhowr nooc waaye dhowr qaab loo kala gali gali karaan mid ka waa ugu fudan ku bilowno mid ka waxa ku qoran limit x equals to 2 x square minus 4x plus 1 function kan ayaa gelinaysa function sida loo galiyo alpha isticmaalta marka aad xaraf inaad qorto waxa dhaysa alpha x square alpha x square الفا اكس سكوير مكا تراها دايسا ماينس 4 اكس ماينس 4 الفا اكس الفا اكس الفا اكس مركاسا ترى كده واحد دايسا بلاس 1 بلاس 1 ايا اورنيسا بلاس 1 مكا ترى كده ما كو خريسا انت اسمك هايست واحد دايسا كالكوليت ايا اورنيسا كالكوليت مكا ترى دو كده من نمبر كي اكس كو سي دواه 2 ما هينو اكس waxay ku sii dhawaanaysa 2 2 ayaa dooranaysa kadibna hada equal ayaa dhaysa jawaab saxda maxay noqotay minus 3 waa taraan jawaab saxda waa minus 3 iska fiir iska fiir okay su'aasha labaad maxay ugu duwanta ayadoo ay ka duwanto tuuda toos looma qaada karo oo tuuda dad qaato waxay ka noqonaysa indeterminate form ayaa ku soo baxaya markaas kale maxaa la sameynaya waxa la number ka meesha ku yaal number u dhaw ayaa la qaadanaya okay gelin su'aasha labaad calaamadan fraction ka furo waxa tiraahda x square alpha x square minus 4 kadibna hoos soo deg waxa gelida x minus 2 x minus 2 ak alpha x minus 2 alpha x minus 2 ARS inta marka galid hada hada su'aal fiiri aan taa ira hada calculate aan ira hada number ki ku sii dhawaahdo waa 2 ay dooro ebir waa xisaab heliid sawto ah de 2 hoos waxa ka dhiga 0 soo ma markaas qol waxa la saa 2 number dhawaa laga rabo inaan qaato calculate marka tiraa 2 yaa u dhaw 2 waxa u dhaw 1.9 iska ila 2 waxa u dhaw 1.9999 ayaad qaadanaysa kadib igual ayaa waxa ku soo baxay 4 ayaa ku soo baxay marka jawaabta saxda waa 4 iska ila jawaabta saxda waa 4 oo waatana jawaabta saxda waa 4 okay su'aasha labaad fiiri su'aasha labaad waa infinity qaabka loo tacaamulo asna infinity qaabka loo tacaamulo asna waa arkayna okay waxa la markaa waxaan gelinaynaa tirada ayaan aan gelinaynaa waxaan noo qoray 2 minus 2 minus 1 1 over alpha x kadibna okay intaas ayaan sanaa soo ma inta markaa aysan waxaan dhayna calculate ayaan calculate markaa tiraado infinity hadoo balaas yahay waxaa loo qaataa 9 loo qaataa iska ilaali 9999999 ayaa u qaadanaysa kadib waxaa ku soo baxdana 2 ayaa ku soo baxda u jeedid kadibna waxaa dooranaysa number 2 ayaa dooranaysa su'aasha kale oo u dambeeydo afraad ayaan fiirinayaa aad iska fiiri su'aasha afraad inta u dambeeyda ma mid u dambeeyda ka soo qaadi su'aasha afraad waaye ayadana sidoo kale ayaan fiirinayaa calculator kale calculator soo qabso
waxaa dhahaysa marka okay calaamada jab afar maadaam jab ay tahay waxaa ku qor x square minus 2x waxaa dhahayna alpha x square minus 2 alpha x inta markaa tiraahdo hoos soo degay inta markaa tiraahdo hoos ayaa usoo degaysaa hoos maxaa ku qoran 1 plus 2x square waxaa ku qoran waxaa ku qoran 1 plus minus infinity waa iska ilaali kara minus infinity minus 9 la isticmaala marka waxaan dhahayna calculator markaa isticmaalkaan ilaano waxaan isticmaalaynaa minus 999999 ayaa isticmaalaynaa kadib minus 9 isticmaalaynaa waxaa soo baxay 0.5 soo half maahane 0.5 waa half 0.5 maxay tahay waa half marka half meesha nagu jira waa nagu jira waa kana half 0.5 waa half marka calculatorada qaarna caadi usoo saarayaan qaarna iyadoo wax soo saaraya decimal waa isku meeshii 1.1 of 2 iyo half waa isku mid su'aashu dambeyda ayadoo trigonometry ka war ayadoo trigonometry ayaan fiirinaynaa su'aashu waa sida laakiin markaa trigonometry aragto waa inaa saarataa radian iska hore ka saar radian iska ilaali radian ayaa hore ka saaray inkali joogo limitiska radian waa inaa hore ka saarataa okay kadibna calaamad jabka efor waxaa qoran sin 3x sin t alpha x hoos ayaa usoo degaysaa waxaa leedahay 5x haddana 5 alpha x alpha intaasaa kugu qoran intaa markii kugu qorantay calculator aan dhahaynaa hadde laakiin waxay kusii dhawaanaysaa 0 ugu limitka waxay kusii dhawaanaysaa 0 waa kana iska ila 0 ay kusii dhawaanaysaa maadaama 0 ay kusii dhawaanaysaa 0 haddaad toos u gelido oo 5 0 ay ku dhacdo meel hoose 0 ka noqonaysa ma 0 number u dhow qaadanaynaa waxa dhahaysaa calculator ka dib 0 number u dhow qaadanaysaa 0 waxa u dhow 0.00000001 ayaa ku soo ma kadibna ay wala yar waxaa ku soo baxday 3 of 5 3 of 5 meelahan ka raadi marka waa tara jawaab saxda waa 3 of 5 ayaa ku noqonaysa jawaab saxda waa tara okay okay marka limit halkaas ayaa ugu waxaan gudbaynaa qaybta chapter-ka u dambeeya toddobaad qayb ka loo tiri gelin kara jirta oo loo yaqaan different integralist ama abian huban loo yaqaan different integralist kaas marka aada ka loo tiri gelin kara eriyooyin ayadoo la raaday arkay marka loo tiri oo isticmaali kartaa iyo ayadoo aad loo xalay intaba okay idan dhowr tusaale ayaan kasoo qaadanay aad iskaga fiiri maxaa ku qoran meeshan waxaa ku qoran integral 0 up to 2 x power 5 dx ayaa ku qoran sidee waxa lanaysaa marka jawaab saxda waxay noqonaysaa kan haddii caada uga shaqeydana waa arki kartaa calculator ayaan ku fiirinaynaa marka okay calculator toos ayay igu jirtaa waa taasa caadi aa u dooranaysaa waa kana integralka ujeedidu inta waxaan dhahaynaa marka alpha x square ayaa hormaynaa kadibna waxaan gelinaynaa limit lower limitis ayaan gelinaynaa lower upper limit of the integral iyo lower limit of the integral ayaan gelinaynaa hoos waxaa noo qoran 0 soo ma hoos waa 0 korna waxay noqonaysaa 2 ayay noqonaysaa korna 2 ayay noqonaysaa okay equal leh waxaa soo baxay meeshaas cafwan x power 5 waaye dib aan u laaban hal mar x power 5 waaye meeshaas aad iska fiir waxaa meeshaas ka tir power 5 ka dhigi power 5 ayaan ka dhigaynaa kadibna equal leh waxaa kusoo baxay 3 ma meeshaan ugu jeedaa maya jawaabtan horta uma qoran jajab ahaan iska ila waxay u qoranta tiro dhafan waxaa kuu qoran 10 2 of 3 iyo waxaa kuu qoran 81 of 4 okay markay saan kuu soo baxdo waa laga yaabaa jawaabaha in saan loo qoro sidoo kale waxaa laga yaabaa in laga dhiga decimal waxaa laga yaabaa in laga dhiga tiro dhafan marka inta waa inaad taqaana markaanu kale sidee u bedelaysaa haddii aad gacanta ku bedela aqoon waxaa dhahaysaa shifty ayaa dhahay kadibna waxaa ku qoranaya meesha jajabka laga bedelaa mujeedaa soo isugu bedelaa jajab okay fraction form iyo decimal form loo qoraa waa kana waxaa kuu soo baxday 10 oo tiro saxiixa iyo 2 of 3 oo jajaba marka tiro dhafan ayay noqonaysaa waatana marka a ayaa jawaab saxda ayaa ku noqonaysa okay su'aashan kale aan ku xijina hal mar mida kalena iska raacsiin waa lamid iyadana sidoo kale waaye waa raacsiinaynaa aad iskaga fiiri okay iyadan maxaa ku qoran meeshan waxaa ku qoran waxaa ku qoran aad iskaga fiiri okay iyadan maxaa ku qoran okay maxaa ku qoran aad iskaga fiiri okay waxaa kuu qoran alpha x cubed alpha x cubic alpha waxaa horta baraakad if marka hore almar baraakad almar if waxaa lahada alpha x cubed kadibna hore waxay dhaxaysaa minus 8 alpha x
0 الى 4 اكو قرمشة كم قرر لي بدلينا بس كم قرر لي بدلينا كم قرر لي بدلينا وحكا لي 4 اوكي وحكو صوب هذا اللي حذني افر لوت يصدح او ججب اه وليبا ججب ما قوم مانع اه اما ان برابر فراكشن وحكا لي تاد تيرا دفن كالي شغل تيرا دفن اكو قرن تيه تيرا دفن داكالي تمعا ليسا شفتي ايه طابان ايسا كدي من انت ياسي طابان ايسا وحكو صوب هذا اللواتين كو وانو فتيري لواتين كو وانو فتيري ماشان كرير وان جوات بي واي جواب يكون نقطة ده جسم على قاعدة صوديك نسكيل على سانة وسي ثمانية سبعين تسوى لو تيجي كودي بس ده يكون نقطة يعني صدق حنصر أو أيا لقى بحكرة نسكيل في المشاهد أوكي مركب يكون نقطة يعني صدق تن ولو تيجي كود لاصلي صدق يكون نقطة يعني مرة قارو حلو ودي كلا area حلو ودي كلا area دي ودي كلا حلو find سهل the area of the aid region function كم كارف فيك اسمه area ده وكانه و x square plus two area ده يا لقى area ده حكم بلاه one إلى three حكم بلاه وحلو the area of the شيء ممكن شو بعنا يكمل تاي أنا عاد أقول هذه الأولى أما جوابها اللي بيسوق على الدورة شال قدي عمرك إذا وأنا فاهم كرتا أوكي إذا وأنا فاهم كرتا أوكي عمرك حالة النهاية سيديو قلنا يعني استعمال هنا أيضا وحن قلنا هنا أيضا سيديو قلنا يوم وحن قلنا هنا إكس سكوير وحن لنا إكس سكوير إكس سكوير فانش كايا اللي قلنا عمرك ورس كيلا لي إكس سكوير بلاس تو أيا دهيسا إكس سكوير بلاس تو أيا أرميسا إكس سكوير بلاس تو فكرت قلنا ده كده محايمة نيسا إنتر فارس كايا دي ما نيسا فارس معكو قرن 1 الى 3 سوما 1 الى 3 اياكو قرن 1 الى 3 اياكو قرن اوكي 1 الى 3 اياكو قرن 1 الى 3 اياكو قرن 1 الى 3 اياكو قرن اوكي كدينا ايكوال اي قرن اياكو اوكي هاي صوب حسد جديد لو تصدح صد جديد لو تصدح واجهه عادي واجهه مقومنه وايه ترى دفن دا بدش بل جوابك كدحفيري علينا شفتي انت طابنا كدينا 2 الف يو 2 في 3 اياكو صوبات صوت واكر ما جوابك نقنيسا اي اي نقنيسا اوكي marka barnaamijkeena calculatorka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa ramadaan kariim ayaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh